arintaasu xaggee bay gaaraysaa? Nabigoonusu nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam inaan culammada ummaddiisu aysan baadil isku raacayn. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, cidda aada leedahay marka ood khilaafaysid ood leedahay been weeye hadalkiisu hadalkaygaa runa waa nabi maxamed. Kow, ummadda nabi maxamed been isku raaci mayso markii la yidhi wafii muqadamatihim asaxaaba waataabicuun wataabicu taabiciin. Alquruun almufadala, quruunta la yidhahda almashhuudu lahaa bilkhayri min xadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalama ayaa ugu horeeya iyo intii wadadooda qaada. ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billaah. ummadda nebi maxamed ilaahay wuxuu kula hadlay oo u sheegay inay yihiin khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummad middii ugu khayrka badneed oo dad loo soo bixiyo. sababtuna waxa weeye ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. ummaddaas saxaabada ugu horeysa, taabiciinta ugu horeysa, taabicu taabiciga ugu horeeya waa kuwa qubuurahan dhex geliyey masjidka. idan waxaad ka soo horjeedaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, waxaad ku tuhunsan tahay nabiga saxaabadiisii calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo dadkii salafu saalix ahaa inay munkar ka aamuseen. maxaa yeelay waxay isku raaceen oo ay ku raaceen imaamu cumar bin cabdilcasiis qabuuraha in masjidka la dhex geliyo arrin halisa weey. qofka yidhaahda masjid qabri ku jiro salaadi kuma asaxdo wuxuu beeninayaa aayadahaas qur-aanka, wuxuu beeninayaa xadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa mid soo hoos gala. waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira walciyaadu billaah. qofkii ijmaaca islaamka ka leexda rasuulkiibuu beeniyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele rasuulkaa tilmaamay inaan baadil ummaddiisu isku raacaynin. qofkii nebi maxamed khilaafa asagoo og waxaan inay xaq yihiinna, ilaa nabigaaba caddeeyey, naska qur-aanka caddeeyey hawshaan inay xaq tahay, wuxuu noqonayaa muttahimun bihaadihi lumma bisukuuti can ilmunkar ow bilijtimaaci calaa dalaala. waana wax nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisi iyo xadiidtiisa ayaday qur-aanka ay ka soo horjeeda. dembi weyn weeye qofkii ku tallaabsan lahaa iyo qofkii ka dhowrsan lahayba. mas'alo labaad oo tan garab socota, nabigeennu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo cabdullahi ibn cumar uu rasuulka ka warinayo sala allahu calayhi wasalaam, fii masjidi alkhayfi qabru sabciina nabiyan. waa xadiid saxiixa. masjidu lkhayf, qofkii tegey mina min amaakin alxaram wuu garanayaa waa masjidka xujaajta oo dhan ay ku tukadaan marka ay xajka ku jiraan maalmaha la joogo, meesha mina la yidhaahdo, xaafadda mina la yidhaahdo oo xaramka ka mid ah, muxuu ahaa tobanka, kow iyo tobanka, laba iyo tobanka, muxuu ahaa ilaa saddex iyo tobanka, iyo maalinta sideedaad habeenkeeda oo subaxii loo diyaar garoobayo in carafaadka la aado sagaalaadka, masjidka lagu tukado oo xujaajtoo dhan ay ku tukadaan ee masjidu lkhayf la yidhaahdo, toddobaatan nebi qabrigooda ku yaallo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. ayee, aadna waxaad joogtaa, aadna waxaad joogtaa inaan masjid qabri ku dhex yaallo salaadu ku asaxaynin, maxaa kuu talaa marka? waa waxaad adigu jeebkaaga kala soo baxday weeye. maxaa yeelay muslimiintii oo dhan ayaa isku raacsan in masjidka lagu tukanayo. nabigii baa noo sheegay, nabiga laftiisaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiintii baa ku tukan jiray. wax hadda la bilaabay maaha, waa masjid qadiima, sidaa toddobaatanka nebi ay ugu aasan yihiin uu qadiim u yahay. waxaa kaloo nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka bukhaariga, maa bayna qabrii wa minbarii rawdatun min riyaadi aljanna, nabigaaba wuxuu ka waramay qabrigiisu inuu ahaan doono masjidka dhexdiisa.
maxaa yeelay mimbarka uu dhinac dhigay, mimbarka iyo qabriga inta u dhaxaydaahay inay rawdada tahay, oo rawdatun min riyaadiljanna ay tahay ayaa xadiidka bukhaarigu sheegayaa. xadiidkaas awalan wuxuu ka mid yahay min calaamaati nubuwa, maxaa yeelay nabigu isagoo nool ayuu wuxuu ka waramay meesha lagu aasi doono inay noqon doonto masjidka dhexdiisa, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxaa kaloo taariikhdu qoraysaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam markii uu wafaaday, asxaabtu haddii ma aysnaan arki jirin nabi dhinta, waxay isweydiiyeen kayfiyadii nabiga loo aasi lahaa calayhi salaatu wasalaam. qolo walbaaba ra'yigii soo jeedisay, qayb saxaabada ka midihi waxay soo jeediyeen in masjidka dhexdiisa lagu aaso, maadaama meeshii manbac ahayd oo nabigu fadhi jiray oo duruusta ka bixin jiray oo uu muslimiinta ku tujin jiray oo dowladda islaamka uu ku aasaasay uu masjidku yahay, masjidka dhexdiisa in lagu aaso ayaa asxaabta qayb soo jeedisay. ilaa markii dambe sayid abubakar uu yidhaahdo xadiid baa nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabi la qibdoodaahi ma jiro ilaa dufina xayu qubida, meesha nafta looga qaaday ayaa lagu aasaa. guriga caaisha oo masjidka dhinaca uga yiilay ayaa inta meeshuu nabigu ku naf weeyay inta laga qaaday gogoshii iyo halkaas qabriga looga qoday nabiga calayhi salaatu wasalaam. asxaabtii nabiga qayb ka mid ah waxay soo jeedinayaan in masjidka dhexdiisa nabiga lagu aaso, yaanba laga yeeline, xaggee baad adugu ka keentay marka masjid qabri ku dhex yaallaahay ma banaana. waxaa dhacday oo dhacda rasmiya ah zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin la dhihi jiray abu busayr oo saxaabiya yaa nabigu wuxuu u diray dad inuu soo islaamiyo, wuxuu ka daba diray haddana nin kaloo la dhihi jiray abu jandal, labadoodii way iska daba tageen, dad badan ayaa soo islaamay oo diintii ka aqbalay ay u geeyeen. muddo ka bacdi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qoraal u diray fartiin, uu ku yiri labadiinna iyo wixii muslimiin oo idin rumeeyey soo gala horta madiina imaada. maxaa yeelay markaas nabigaa noolaa oo joogay masjidka madiina calayhi salaatu wasalaam. markii qoraalkii nabiga ay heleen waxaa jiraday abu busayr, ninkii la dhihi jiray ayaa jiraday, isagoo jiran ayaa warqaddii timid, waxaa akhriyay abu jandal ninka la yidhaahdo. qisadu waxay ku soo aroortay qara'a abu jandal kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa abu busayr mariidun famaata fadafanahu abu jandal wasallaa calayhi wabanaa calaa qabrihi masjidan. wuu dhintay muddo yar ka bacdi ninkii la dhihi jiray abu busayr. asxaabtii markaa joogtay oo abu jandal uu markaas madax u ahaa waa ku tukadeen qabrigiisii, waxay ka duldhiseen masjid. xaafid ibnu cabdilbari kitaabkiisa tamhiid wuxuu ku warinayaa saxaabadaas abu jandal la joogtay oo abu busayr wax ka aastay oo masjidka wax ka dhistay 300 oo nin ay ahaayeen. waa ficil 300 saxaabi ay ka qayb qaadatay. nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam qisadii. markii loo sheegay qisada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabrigii inta la dumiyo ha la soo faago horta ma dhihin, masjidka ha la dumiyana ma dhihin. aqara calaa daalika, sidii ay iyagu sameeyeen saxaabadu ayuu nabigu u daayey. daliil waadixa wey, waa qiso dhacday, waliba qisada sanadkeedu saxiixi waya, ayma badanaana warinaysa. waxaa ka mid a xaafid albayhaqi sunankana waa ku warinayaa, dalaa'ilkana waa ku warinayaa. waxaa ka mid a xaafid ibnu athiir usudulqaabah kitaabka la yidhaahdo taariikhda uu kaga hadlayaa qisada markuu abu jandal iyo abu busayr uu ka hadlayo. qiso thaabida oo sanadkeedu saxiixi yahay wey, waa dhacdo dhacday zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah qabri masjid laga dul dhisay, nabigiina calayhi salaatu wasalaam uusan dhihinin ha la baabi'iyo. dhacdadaas marka waxaa laga faa'iidaysanayaa
saddexda boqol oo saxaabi ay ka qayb qaateen, nabigana loo sheegay uusanna ku inkirin, waxay faa'iidaynaysaa shaki la'aan. Qabriga in masjid laga dhinac dhisi karo ama laga dul dhisi karo waa kow. Qofkii sameeyaan inuusan kaafirna ahayn, mushrikna ahayn, dembina uusan gelin, sida wahaabiyadu ay ku doodayaan. Thaaniyan, haddii la doonayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa la raaco, hadyiga nabigu dhacdadaas marka la fiiriyo, kuma soo aroorin in qabri la faago ama la dumiyo, kuma soo aroorin masjidkii in la dumiyo, kuma soo aroorin dadkii sameeyey waa gaalo, waa kufaar in la yidhaahdo, kuma soo aroorin in dhiiggooda la banaysto. Wuxuu ku soo arooray qofkii ficilkaas sameeya inay jaa'is u tahay, wax dembiho aw galayna aysan jirinin. waxaa kaloo dhacdaa, intaas aan soo sheegnay iyo intoo kale oo soo socota, waxaa ka hor imaanaya markaad xadiidka ku fasirtid masjid qabri laga dul dhisay macnihiisa, oo weliba istidlaalun biajnabiyin ah xaqiqada marka la yidhaahdo. waxaa cajiib ah, markii nabigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay nabiga oofsaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, kabacdi aad bay u badnaayeen taabiciinta soo islaamtay oo saxaabada gacantooda ku soo islaantay. masjidka Madiina marka lagu tukanayo salaada jumcada, waxaa taariikhdu qoraysaa oo ayimadu ay warinayaan, oo ibnu Zabaala uu ka mid yahay qolalkii nabiga xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam, ayay ku dhex tukan jireen raggii masjidka uu ka buuxsamo. qolalkaasna waxaa ka mid ah alxujratu shariifa alatii taxwi quburan thalaatha, saddexda qabri, xujrada ay ku jiraan ee la yidhaahdo xujratu caaisha radiallaahu tacaala canha. iyaduna waa dhacdo kale oo laga garan karo in haddii alla kuu roon yahay masjid qabri ku dhex yaallo salaada kuma asaxdo aysan wax saxa ahayn. dhacdooyinkaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa ka hor imaanaya hal kelimo oo wahaabiyadu isticmaasho, oo weliba ay ku banaysteen inay qabuuraha muslimiinta ku faagaan. maxay tahay kelimadaasi? waxa weeye, laa yajtamicu alqabru walmasjidu fi diini alislaamiyi. xadiidna maahan, aayad maahan, ma ahan xataa aqwaalu ahli salaf maahan, dadkii salafu saalix ahay hadalay leeyihiin xataa maahan. waa qowl alwahaabiya kulley nas ayuu u yahay, daliil aan weliba ta'wiil lahayn ayuu hadalkaasi u yahay. laakiin wahaabiyana sidaasay tiri, dhacdooyinkii islaamkuna sidaanay tilmaamayaan, sidaan ayay tilmaamayaan. aan u laabto marka, maadaama xadiidkaas aad ogaateen inay khalad tahay in lagu fasiro masjid qabri muxuu ahaa laga dul dhisay, oo lacnada dadka muslimiinta la lacnada yahay ay been tahay, khalad tahay xadiidka macnihiisi uusan ku soconin, aan u laabto mawduucii hore oo ahaa xuquuqda meydku uu leeyahay, xuquuqda meydku uu leeyahay oo muslimiinta uu ku leeyahay. waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo qadaa uddayn. qofka muslimka ee dhinta intaan la aasin ayaa waxaa laga bixiyaa deynta lagu leeyahay. hadduu xoolo ka tegay, tariikadiisi aad ka bixinaysaa, haddii kalena qofkii kaloo ku sadaqaysta ayaa ka bixinaya. waxaa nabiga loo keenaa calayhi salaatu wasalaam nin dhintay janaasadiis, markaasuu wuxuu weydiiyey su-aal, hal calayhi dayn, dayn ma lagu leeyahay? waa intuusan ku tukan salaadii janaasada. markaasay waxay yidhaahdeen, dayn baa lagu leeyahay rasuulka ilaahayow. markaasuu wuxuu ku yidhi, salluu calaa akhiikum, ku tukan maayo anigu iyo adinku ku tukada, waa nabi Muxammed oo ummaddaana uga naxariis badnaaya aabbahood iyo hooyadood, uu diiday inuu ku tukado qof dayn lagu leeyahay ku tukan maayo. Sayid Cali ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuulallaah, salli calayhi wa calaya daynuhu, rasuulka ilaahayow, anaa dayntiisi bixinayay ku tuko. markaas ka bacdi nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiid imaamu Tirmidi uu wariyey,
نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. قفك مؤمنك نفتيس ولغا حبسي كرامدي يا خيرك إلهي ودياريي إلى دينك الغولي يا لغا قدو وحسهلا معها وحيابها شرع إسلامك وفريو إن لددتشيو أيا دينتك متعي وحاك مضى وحال يراهدو الدعاء للميت قفك ميتك إن لو دعيه إيه مسلمك أح عيد القرآن كهاد خطبة إنك جرتي يا إلهي سبحانه وتعالى مؤمنين تكو أماني وحال يراهدا إن مؤمنين تدتك إيه زمن كستو أي جوغان سدح قيبوت قيب كميدوي صدح لاس قفكن كجرين.